مجالاً أربعون بلان أبانتا نقشدين أبانتا مجالاً هو عبورسنتا هي very very أكوبايد وعب أنت مجالاً إن لكلا جيدو لبلاريو مقدشو وليس ميسا سي أن لو بحنين وليس ميسا دي قف أو ميك أبورسو أو ميش تغرب كدو ميك أبقى كدق معصومة قل اللامي ميك أبا لبريا دي روي ما دوحا حوق هذا لا لامي وانا العظيم يا ربنا dhismayaal dhaadheer oo aan salad lahayn marka qaarna soo duma dabqayo muuqdeen ganacsi isugu faanaysa iyo wadooyin aan lahayn qorsheyn naqshadeyn iyo jiritaan nacfe oo mustaqbal yeesha toona waa horumarka muqdisho ka socda ee madaxdeedu fagaarayaasha kaga faanto magaalada muqdisho waxaa ka socday sanadihii la soo dhaafay horumar ballaaran iyo dhismayaal casri ah haddaba waxay dad badan su'aalo iska weydiinayaan hannaanka ee muqdisho u dhismayso ma yahay mid caalami ah oo la jaanqaadi kara hannaanka loo dhiso caasimadaha dunida horumartay waxaan warbixinteena maanta ku eegi doonaa habka ay muqdisho u dhismayso ma yahay mid sii waari kara magaaladaase masaarantahay naqshadii loogu talagalay ee saxda ahayd xaqiiqo ay seen cudinada fursanayn in muqdisho ka soo kabanayso marxaladihii mugdiga iyo burburka ee dagaalada sokeeye badeen shacabkeeduna dib u maalgashanayaan balse waxaa muuqatay inay magaalada wajahayso dayac ka jira dhinaca maaraynta iyo la xisaabtanka shirkadaha dhismaha oo aan ogaanay intaan warbixintan u duubaynay inay muqdisho ka jiraan in ka badan 800 oo shirkado dhisma ah magaalada muqdisho waa magaalo dagaaladii sokeeye ka soo kabanayso waa magaalo weyn waa magaalo Soomaali oo dhan inay maal gashato ay doonayso sida daraadeed marka magaaladii waxaa ka socda dhismayaal aad u tiro badan waxaa magaalada shirkadaha ka howlgala ay kor dhaafayaan 800 oo shirkadood magaalada muqdisho dhismayaasha ka socda marka waa noocyo badan yihiin dhismayaal ganacsi ka socda dhismayaal waxbarasho ka socda dhismayaal apartments la yiraahdo ama residential projects ka socda oo kuwa ugu badan ah oo la dhistay hadda magaalada wax la yiraahdo qorsheynta magaalada kuma socoto tusaale ahaan waxaad arkaysaa 10 guri oo bacweyne ah ama filooyin duq ah waxaa laga agdhisayaa guri 6 biyaan ama 10 biyaan ah marka qorsheynta ama wax la yiraahdo urban planning magaalada ma jiro dawladdiina xil iskama saarin shacabkiina awl bahdaan lahagin isma hagi lahayn ayagu mid kale oo ah standardka dhismayaasha caalamiga ah ma la raacay mayo sababta aan u leeyahay mayo waxay tahay qof walba wuxuu isticmaalaa code isaga u gooniya qaar waxay isticmaalaan British code oo Ingiriiska leeyahay qaar American wax la yiraahdo isticmaalaa American standard qaar waxay isticmaalaan Indian code qaar waxay isticmaalaan wadamo kale sida Canadian code iyo meelo kale ma jiro xeerkii ama qawaaniintii dhismaha ee Soomaaliya maalin kasta waxaan aragnaa in baarlamaanka iyo hay'adaha kale ay gudbiyaan ajendayaal siyaasadeed ama xeerar siyaasadeed halkii la rabay xeerarkii wadanka waxtari lahaa oo ugu horreeya xeerka dhismaha Soomaaliyeed Somali Building Code wax ilaa hadda soo hadal qaaday iyo wax ka shaqeynayo iyo wax ku tala jiro malaha innaga ka injineer ahaan ma ihin hay'ad dawladeed waxaanan dad shakhsiyaada oo wax bartay oo magaaladan ka dhex shaqeysto professionalis ah ma awood uma lihin inaan sameyno building code building code waxaa laga rabaa maamulka waa ayaa waxaa arkay in la leeyahay injineerka ruqsadaha la siinaa hadduu wax dumiyana ruqsadii laga la noqon karaa hadhow ruqsad in la siiyo waxaa ka horeysa in building code loo siiyo dalkan ayadoo shaqo dhiman tahay ayaa waxaa lala soo boodayaa shaqo kale oo midii ka horeysay aanan la qabanin birtaan ma celi kartaa guri 27 nooc ay ka sameysato ma yaa leeyahay birtaan waxa celi kartaa guri 27 sadex dabaq walaa yaqaanaa waata kwaliti marka masuuliyadda waxaa iska leh hadda shirkadda dhismaha sameysa ida shis rigala guriga hadduu dumo ama uu daldilac ku yimaado muddo intaas laga adaa bixinaysa shirkadu waa dadaale markaas waata heshiiska ma lagula galay guriga markasta oo heshiis kula gashay guri 27 hadduu dumo inta dhameeyo ilaa marka guriga laga rabaa ما هي كينا مركو رأيه كيف فكر لكن ده كل فكر كل هالشيء نو ترى بس هو مركو ده بعض لعكس هذا قاعد توقع كل بعض نقول أنا كواري
ودوين كم مقدسه وحاكس عود دي بدي يعتر وحين ما ملك قبل كل بدي سنة إلى صورة في دي بهبين كسمين ودوين بدن أمهمها بس الروكي كده يا عاصمة ده أي دي ببربريين نجا ما حنجة عندي قف أو ماك أبو صور أو ماشي تقول روب كده ما كف قا كده قبل صومه خلنا اللامي ماك أبو اللي بدي أدي روب ماذا حق هذا لا لامي وأنا العادي ما ربنا ماك خلنا دوا نعك لا خلنا دوا الشركة دي أنت وين على الصيرة اسكت صوبي حتى الشركة بسبوع نقول من شين لام قف عادي قال عصاب من دراسة سينا شركة ما يصير أفر قفوا يغنوا فلسطين يسود دجيب بعد دوزر وبرنا وشو العادي سينا وقعت هذا أقول بدن أي دباتين كذا الشد اسمه ياش السود مع ما صدق قدم لورد سوى حيدل هو جانا يعني جينير ذاك هو القلعة عاصمة ده تاسي وصوت إن ما ملك قبل قصوص هران أمر ليه جاي إن شتي شغلة سيو إنجينير ذا سلوا كلا سارو وكان مركلة إنجينير هن عبد السلام وكجواب يا تي حمادة كجر تلين على إنجينير ذا يقيب أي كيهين دبات ذا أي مقدس وجهيسو injineerada danaan isma difaaceyno waxyaabo badan oo ceeban leenaan injineerada jaamacadaha ka soo baxay ciladan waxay ka soo bilaabataa jaamacada jaamacadaha qaar injineerkii oo theory laga soo buuxiyo suuqa lagu soo fasaxa asan wax tababar ah ama la siirin nin foreman ah asalkii sifundi ah ama faryama ah ama feriola ay foreman ah magaaladii mashruuc iska qaadanay injineer lama tashanay all in one structure-ki geotechnical engineer-ki construction ama site engineer-ki ama civil engineer-ki wax dhan asaas u ah waligiina jaamacad ma tagin taas ka keenaysa inuu soo dumo dhawn engineer adduunyo leh sidoo kale waxaa jira dad badan oo aaminsan in magaaladu aysan lahayn naqshad magaalo soo kobcaysa gaar ahaan dhinaca bixinta wadooyinka oo ka jira cabur xad dhaaf ah maadaama ay saaran tahay naqshada talyaaniga taasi oo sabab u ah in magaaladu ay wajahdo cabur xad dhaaf ah oo ay ka dhashaan dhibaatooyin shilal sababa khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba horta magaalada naqshad xumaa ku dhacday naqshadii hore oo talyaaniga noo sameeyey dhulka jidkan oo 8 mitir ka dhigay laamiga 8 mitir ka dhigay cabirka guryahana tareedisha iyo doodisha uu ka dhigay wixiyan daba kacnay magaalada horta waa la cariirshay magaalada jidadkii ayaa ka xun horta magaaladu inay yeelato jidad waaweyn oo highway jid fiican oo hadda magaaladu ay baabuurta isku dhaafi karto ma jiro kullu waa cariiri xamar waa caasimada dalka markii tarakoob la gaaray la ogaa doono cid u badan iyo cidda majority ah nin walba inta ka horeysa gurigiisa jeengada ah oo kulada ku deegan yahay uu ku leeyahay haddaw dhintana qabriga lagu aasaa uu ku leeyahay waxaan ka hadlaa dadka hadda hawshan wadaa uma badna dadkan xamar hantida ku leh dadkan hantida xamar ku leh oo deegaan ku leh oo daaraa waaweyn ku leh rabshadaas maba rabaanba waxay rabaan inay kaaraan iyo kaxagga guriga ka dhisaan oo maarata waqooyi muqdisho waxay rabaan ka sameeyan mashaariic rabaan ka sameeyaan sidoo kale galbeedka ay ka sameeyaan maba rabaanba waxa isku haysta waa dadan maarata saameynna ku lahayn deegaan nafalan aan ku lahayn marka wax dabayl hadba iska bilaabata jirto maartay dad wax magarado ay kiciyaan marka waxaan dhihi lahaa booliisku maalmo dhawna howlo bacan howlo fiican ka qabteen haddana ka badan ka sii qabteen magaalada hal xasiliyo arrimaha aynkaas oo kala maxaa soo celiya is leedahay oo bulshada ay u baahan tahay in lagaga sameeyo ay green inkastoo ay bahasha xilwanada gaartay oo xilwanada iyagu laftooda si maldahan ay u kala hadleen qaarna si toos ah ay u yiraahdeen xamar anaga iskale asmaan horta ilmaanadu naftirkooda qofku ma ogtahay miisaankiisa waa hadalkiisa iyo waxay ku xiran tahay iyo soo asagu wax u maareeyo marka hadda wixii dhammaanka uu galo asagu waa anadii maaragtay calshaan dhuucili tiktok ayaa iska caaya iyo maxaa la dhigay wax magaradkii hadalkooda duq aanadooda galo qof kama celin karto xildhibaanimadiisa asagaa rabo inuu ilaashado marka xamar cid le iyo cid aan lahayn marka iyo cid ku badan iyo cid ku yar markii tarakoob la gaaro la arki doono doorasho loo dhaqaaqo oo cid la gaaro inta ka horeysa aan la wada deganaado oo lagu wada ceesho abnigiis ha la wada ceeshado xasiloonida iyo kala dambeyntana la ilaaliyo arrimaha maqaamka magaalada muqdisho in dib loo eega oo kiiskii mar farmaajo furay
لايو سدح طبعا كراس وبرلمان كي يكون دونا أنا وش هيجي أنا ما أسين دي بلو بارو لو فرو مقالة مقدسة أنا أي نقطة بل عاصمة سوالة إذا أحدنا أي عاصمة استيد نقطة ومقام جونا أي يلاتو لما أسي حل كذا سوى ركتها والله إسماعيل وأرنتا سو أرنا دي هذه المهمة واي أربعة هي تاعن تهواي in consolidi stay consolidi la dhiso maartay gobolka la dhiso oo maartay istoor shaqo dhacdo oo ku lahaado maxaa la jiray dawladda ku lahaado golayaal ku rasmi tar ku lahaado dadka deegaankan waa way mudan yihiin deegaankuna xaq u leeyahay marka waxaan is leeyahay taasi insha Allah madaxweynaha waqti uu fursad u helo ku dhaqaaqo doona iyo hay'adii kale la qosay marka arrin soo dhawayn badan waa